wasiirka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle xildhibaan xildhibaan maxamed cumar ciimooy ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha lixda shiidlo. Waxa ay ka wada hadleen labada dhinac arrimo ay ka mid yihiin samata bixinta dadka ay fatahaadaha halakeeyeen. Qaar ka mid ah odayaashii la kulmay wasiirka ayaa sidan yidhi: waxaan u soo jeednay ama aan u sheegnay in maqnaashii oo maqnaa ay ka dhaceen fasahaada badan ka baxday tuulada Baarey, fasahaad aad u ballaaran oo hadda hawsheeda ay socotay in la xiro, fatahaad ka baxday tuulada Mooyko oo iyadana la shiray, ayaan waxaan u sheegnay in wasiirka inaan waxyaabahaasoo dhan u la socodsiino. Waxyaabo badanaa dhacay, fasahaada jirto, dhibaatooyin oo geysatay oo tuulooyinka Baarey iyo Mooyko oo ka baxday oo maamulka iyo ganacsatada iyo bulshaweynta gobolka Shabeellaha dhexe ay isu baheysteen oo gundi badan la geliyey lagana guuleystay. Dhinaca fatahaadaas biyaha webiga oo iyadana wax weyn iyadoo mahad ballaaran aaga celinayno Hirshabeelle isteed, maamulka gobolka Shabeellaha dhexe, kan degmada oo kaali mugloho la taaba kara ka qaadatay Hirshabeelle isteed. Xildhibaan maxamed cumar ciimooy ayaa mahadcelin dabadeed sheegay inay ka shaqaynayaan wax ka qabashada xaaladaha fatahaada. Waa la sugaya webiga inuu yimaado, hase yeeshee webiga ma buux dhaafino xilligii buux dhaafka ahay oo aan sugeyna ayuu ka soo horbaray. Weliba hadda waxaa lagu ceymanayaa haddana hoos u yahay. Waxaan rabaa horta booqashadiina ka hor inaan ka soo bilaaban ugu mahadceliya dadaalka iyo juhdiga ay samaysay reer Hirshabeelle. Markaan ka bilaabo guuleysashadii ay ku guuleysatay isha ka baxday Mooyko, dadka reer Mooyko, dadkii degmada Jowhar, heer gobol, heer isteed, iyo dhammaan bahweynta hadda meeshaan ila fadhida ay hormuud u yihiin odayaashayga dhaqanka, ila waxa meesha degan waa ayaga waaye oo kaalin weyn ka qaatay xiritaankeedaas oo ay ku guuleysteen. Aad idinka mahadcelinayaa. Kulankan ayaa imaanaya xilli deegaanka ay ka jiraan xaalado fatahaado oo cakiran. Cumar Guxurbeynta City, Jowhar.